السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارته وضع نقضى ونساي وامنتي عندو قبرتين وروحي نقصو قاري ديقى ندو سمالدو دكتوية عالم كنتي سكري وركو حاودي كيمن يا حرونتو وراركي تلفزيون كيستار وكلي يا هاي مقالة هرقيسة وعلي دلسو عسين دونا هدي ربي دمو عنيقو حمسة شام حسين حمسة واه قدو بضع الوركي يكودا ودون تانا دوضي الوحا كاميدا waan warbixinadii ka hadnaa qaar kamid ah dhalinyarada ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo cabasho xoogan ka muujiyay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta jaamacadda Golis Farciid ee magaalada Burco ayaa waxay munaasabad u qabteen ardayda ka qalin jabin doonta jaamacadaasi oo difaacanaya buugii ugu dambeeyay ee ay wax ku baranayeen qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay ka hadleen xadiga siyaasiga maxalli haysta madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu kula la qaatay safiirka u qaabilsan Soomaaliya dalkaasi Mareykanka akhyaarta awada naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaariyana waxa kamida boqolaal dibad baxyaal oo ka calaysan diyaaradii ay soo riday dawladda Iran ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi ee Tehran. Ra'iisul wasaaraha dalka Australia ayaa waxay sheegtay in qaab khaldan loo maray baqtiinta dabkii ka kacay keymaha waddankaasi Australia. Akhyaarta awada naga daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.